dheer waxaan ugu idin sheegayaa markasta oo dhacdo dhacdo dad baa waxay yiraahdaan habal iyo habala meeshaan sameeyaan oo ciddii inay yacni dhibaataas u jeedda qofka samaynaa inay social media iyo laga hadla facebook in laga hadlo oo fal fool xun ay dadka qaarkood ku dhaqdaan dadka codadka duubaan ama facebook waran waxaan u sheegaynaa inay dhibaatada ka jirta dhulkan ay tahay al-shabaab oo doonayaan inay bulshada isku diraan oo doonayaan inay nabadgelyada haleeyaan oo doonayaan inay laga barakaca dhulkan diyaarna uma nahayn inaan ka barakacna insha allahu tacaala waan iska celinaynaa runtii dhaawaca isbaalka joogo dowladda countiga iyo national government iyo leaders kadaanahnay wixii tabartaan waan ka geysanaynaa insha allahu tacaala qofkii wixii dilay qadarun baan noqonaya laakiin diyaar baan u nahnay dowlad ahaan oo county ahaan ama leaderskii ama communitygaba diyaar baan u nahnay inay dadkaas la daaweeyo oo la hagaajiyo dadka hadda isbitaalka joogo dhowr ruux waaye marka waa loo tashanaya insha allahu tacala daawaan waa ku socotaa waana la daaweynahaya maryada aad baa aad iyo aad usoo noqotay county ahaan mandera constituency ahaan meel kasta oo gobol kasta oo ka tirsan meeshan waa soo noqotay saad ogtihiin falkan ama nimanka sameeyaan nacasnimada ama dabaalnimada ama fulinimada looga beero meenada wadada looga beero ma ahan mid looga dhowaanaya ilaahay marka nimanka isku sheegayaan diinta ilaahay isku sheegayaan al-shabaab waxaan idinkiiga degayaa falka xun oo wadada aad wax ku beeraysaan dowladda kenya iyo reer mandheer haddaan nahaynana insha allahu tacaala ma jiifanayno waan iska kin celinaynaa insha allah meeshaanayto lagu qarxay seenki aan joognaa sida runtee waa maalin naxtin badan oo murugo badan sababtoo ah todoba ruux ayaa shalito meeshaan ku geeriyootay saddex iyo toban ruuxna waa dhaawac weliba ay sii daryihiin afar ruux aad ugu daryihiin marka waxaan leenahay inta dhimatay allah u naxariista jannatul firdows allah ka waraabiyay inta dhaawacen waxaan ilaahay ka baranayna insha allahu inaas ilaahay aas caafimaad degdeg aad sii waa lagala wada dhintay idinkale xleen kama dhibinin marka sawir iyo maan allah insiyaan leen waxaan ugu baaqayna dadweynaha reer mandheera cadowgeen waa ko waxaan bulshada social mediaga lagu wada oo laleeyahay cidaa ka dambaysay masakan dafadal waxaasayto aan ka talazulin cadowgeen waa ko waa mid ka nahaay oo waxaanayto noo dhig mar maha laba maha saddex maha marka in dhexdeena laga kulumaysta aan ogolaanin marnaba marka waxaan leenahay reer mandheera kulleeyay dadkaan ka dhinteen boleni sala hadafkeenana koo uu noqonaya inaan isgarabsano hawshaasay tukortaen